waxaan dareemayaa su'aalo badan in maankiina ka guuxayaan, waayo xumadu idinka maaha, cilladuna aniga maaha, ee waa doorashada. Soo saas maaha. Marka xaquuq badan ay leeyihiin dumarka laga dafaraayo, cadaalad cumadan taasaa keenayso bulshada inay ka qayb galaan meelaha go'aamaha lagu gaarayo, maadaama ay ka maqan yihiin yaa go'aan u gaaray. Rag ordaya arkaysaa lehe xuquuqda haweenka ka shaqeeya, se uga shaqeeya xuquuqda haweenka laftirkeeda, iidaa taqaan xuquuqdeeda. Casharadii aan ka barannay 2016 doorashadani waxay ahayd in dhibaatada inta badan ay ka timaado madaxa. Marka ninkii qofkii dhibka samaaday, dhibka loo celinayo ceelataa, meeshaas weli waxaa ku jira kalsooni darro yar ku jirta oo u baahan in la baxo. Cadaaladdu qofkay ka bilaabataa qofka. Qofka naftiisa ayaa cadaaladdu ka bilaabataa. Adiga shakhsiyan, haddii naftaadu aysan cadaalad aqoon, way adag tahay inaad cadaalad hesho. Qol isodonaan leenahay anaga dad muslimiinana biriya, waxaa la dhahaa dumarka boqolkiiba 50 ay leeyihiin markay dhaxlan. Marka say doorasho u dhacdo, ma sidii ugu fiicnayd ee doorasho u dhacaysayda inaysan ahayn waa suurtagal, laakiin inay doorasho dhacdo ayaaba waxay noqonaysaa dee wax kale oo la yaab leh.